xildhibaan qaran isagoo diyaaradda ka soo degaya gaadhi shabagle ah lagula hoos sugay sidii ay wargixisay yahayna madaxa loo geliyay sanduuq madow baabuur ku fulinna lagu qaaday haddii dastuurkii iyo sharcigii la laabay arrintan anagu waxaan u aragnaa reer reer qarfaash reerowdarow horta ninkay ku hartay bay haysataa xildhibaan maxamed abiib kartoon madow ayaa madaxa loo geliyey gaari ayaana lagu tuuray lamana yaqaano xilligan meesha la geeyey waxaana xildhibaan maxamed abiib loo beegsanayaa siyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay arrintan uu ku sheegay argagixiso iyo khaa'imiin jabhaddii qowleysatada ahayd ee s n m hadalkan oo uu maalmo ka hor yidhi habeen dhowtuna waxaan arkaya rag eliid ka mid a waddanka oo madaxda waddan ka mid a oo leh slm ninka diidaa somaliland buu diiday annagaa diidnay slm ninka ragga noocaasa qiri lac ls sn ma jirto makaasaa isaahilay in somalilandu madaxweyne ka noqdo we don't care about slm ma nihin ka mid ma nihin ma jeclin bale aniga dadka isoo doortay daalimiin buu arkaanba dhow saacadood todoba boqol sideed boqol qof ku dilay buu rima ilaa maantana diidan inay dadkana simaan ay xaqooga helaan buu arkaan fariintii ugu dambeysay ayay direen xildhibaanada reer odol ee ku jira maamul kushaaga baarlamaankooda iyaga oo sheegay inay tallaabada ugu habboon ay qaadi doonaan shacabka reer odol maadaama xilligan ay tahay reer reer gumaysanaya ama u dowladaynay warniyowgadaa jaamac garaad cali xaafidullah xalay buu wuxuu lahaa eeregaabo nabaddeedu waa inay noqoto mid aan reer reer u dowladaynayn aana reerna la caburin karin aragtidiisa waad u jeeddaan maantay maamul kushaagoodii horta maalin walba ilaahay qayb buu fashilinayaa muuse ceerigaagu dabgeliyey haddana waa boorama soo dhowaada dhammaantiin muuqaalkan sii lay gareeya xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo xaalka xildhibaan maxamed abiib oo xilligan cusulaaday adkaadayna iyo sababta xildhibaanka lagu haysto oo ugu dambeyn bannaanka u soo baxday muuqaalkan sii lay gareeya aad u mahadsantid xildhibaan maxamed abiib maalmo ka hor wuxuu ka hadlay gumaadkii muuse biixi uu deegaanka dille iyo booramaba ugu geystay shacabkii beesha samaroon markii jabhaddii argagixisada ahayd ee s n m sanadkii 1991 halkaasi ay xasuuq baahan ay ka geysatay jabhadda s n m ee argagixisada ah waxay xilligaasi beesha samaroon u laayeen waxaad ahaydeen dadkii la shaqaynayay ciidankii siyaad barre sababtaas darteedna hal maalin ayuu sheegay xildhibaan maxamed abiib in 800 oo ruux markaasi laga dilay sidoo kale xildhibaan maxamed abiib waxa uu magaalada boorama ku soo bandhigay shacbiyadan caadi ahayn isagoo yidhi muuse marnaba ma rabno hana dhaco maalintaas uu ka faa'iidaysan waayey fursad muhiim ah oo noloshiisa soo martay haddaba iyadoo xaalku halkaasi joogo muuse wuxuu tijaabinayaa beesha samaroon buu tijaabinayaa xataa wuxuu fiirinayaa bal qofkii il qalloocan ku soo eego xilligan wuxuu ku sugan yahay gobolka awdal gaar ahaan booraba wuxuuna xiray xildhibaan maxamed abiib taas oo macnaheedu yahay si kasta ayaan idinkugu dultumanayaa la jiifiyaana bannaan weeye waxaan raba ayaan samaynayaa cidiga kincelinaysana ma jirto arrinta kale ee meeshan uu ka wato waa in gobolkan oo looga shacbiyad badan yahay maadaama maalintii dhaweyto aysan cidina soo dhoweyn uu rabo inuu dagaal ka dhacdo doorasho ku sheegayo wixii uu sheegi jirayna uu doonayo inuu ka qabsado gudaha magaalada hargeysa haddaba ma raba inaan war badan ku daaliyo waa kuwaana xildhibaanadii reer awdal oo fariintii ugu darnay diray haddana seefta ayay galka kala baxeen iyaga oo diray fariintii ugu dambeysay waa xildhibaanadii reer booraba waxay direen fariintii ugu dambeysay iyo jawaabta iyo tallaabada ay qaadayaan iyagoo maamul kusheega argagixisada ahna ku sheegay reer reer gumaysanaya warilmaade rayaalow waxaan la yaabay muuse biixi iyo reerkiisu diyaaraday dhisteen taallooyin diyaaradaa bay dhisteen 18 maybay xusaan foqash baanna xasuuqday heblaayaanna dishay mid kalaa nagu soo booday siyaad barraa bumbaga nagu dhuftay xildhibaan maxamed abiib oo yidhi reerkayga waxaaba dilayba muuse biixi ictiraafna laguma helo mataqaana waana la xasuuqay siduu samantar sheegay waa kaasaa la xiray adigu halkaas ma dowlad baad uga jeeddaan ma maamul baad uga jeeddaan ma ahan miyaa reer doonaya reer kale inuu caburayo horta ninkay ku hartay haysataa reer awdalow t
هلا بوين كلا إذا كفل لها ولا سوية شعب كصوماليانا قرب إيدي ما أنت وجودن بيسنا وحكلا أو كدر بيدن كصومين دونا ولا لا أعرف الرماع يدنا حل بانظر رنحانتي ما تروح على أي وحوين وحاسو أح إن دستور كي وضن كلا إسكلا هذي حلبان قرن السقوط ديارة دك سود جاي قاري شبقلة على قوله هو سوي سيدي أبو أرجع سي هنا ماذا حلو قلي صندوق مدو بابر كفلنا الأوقات هديد الدستور كي شرع الله العربي أنت أنا جو حنو أرجعنا غير هذا قفاش مرد شرعي دو شقي ويدو ودا الشيء ودا كشرع يسير يدستور كيسير الله أبو أرنت ها أنا وحنو أرجعنا غير هي القفاش جواب تيدنو حاوت هلا تدوينه كن الأوضة يسلم تتكين الدور أي جواب تيدو أطالا ودي كار كي يدير أوضة لو حلنا قلني ما إسكنا نولاد قلني ما إسكنا نولاد وأيدوك هنا لكن أتجيل وقليسان موسى قد مدحوينه وأركيسان استقول الدستور كنتو رابع أيو اللي أنا ذا كو قفالة ليام قرون كي هرقي سبديس إنو قلت جيل بادو قليسان تاسد دوات حال كان ندكت اللي أنا ساق ما تلقو مدعيني الله تابت لكن إنو قلت جيل أنا قلدي نو قشان اللي أنا ذا قرون كي هرقي سلقل حق فاش يوغو ندن بجيلين تاس واحد تلماني سا اللي نبدأ كن أود الكون ولي مدير تاعي أرن تاسي لكي مادة مسؤولية دي دو حقادي دونا مصبح عبد لكي مادة قبل كا أود وحنو أرقنا indadka awdal la kicinayo hadii tii la sabtiisana xurto gali wayday xaaladda waxaanu aragnaa in awdal la kicinayo ay awdal kicin wayday ee ka daayaan leena hay yaa awdalow aanu mar hore aan ii sheegay ma sida Soomaalida u noolaada أما دستا أن هذا أمدا بمسك كجير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. We don't care about Islam. منهم كمد منهم متشالين بلى أنا قلت لك إيش هو طورت دالمين بوركامبا. بوسعة ضد طوب بقول ست بقول قف كدلي بورمه.